ninkeygu waa injineer xirfadle ah. Waxaan aad u jeclaa dabeecadihiisa joogtada ah. Waxaan jeclaa dareenkiisa diiran marka aan ku tiirsado garabkiisa. Waxaan sheeko wadaag ahayn 3 sano iyo hadda oo guurkeena laga joogo 2 sano. Waxaan hadda qirayaa inaan ka daalay sababahan isaga keligii u jeclaa hadda koor. Waxa uu beddelay sababihii oo dhan. Anigu waxaan ahay gabar dareen leh oo aad u xasaasi ah marka ay timaado xiriirka ninkeyga. Waxaan ku riyaaqaa daqiiqadaha jacaylka sida gabar yar oo xiiso u qabta xabad nanac ah oo aabaheed uu u keenay. Ninkeygu waxa uu ka soo horjeestay dhammaan waxyaabihii aan jeclaa. Waxaan dareemayaa awood la'aan waqtiyada jacaylka ee aan guurka u galnay. Wuuna iga niyad jabiyey jacaylka sababta oo ah waxa uu aaminsan yahay mar haddii aan muddo jacayl soo wadnay hadda in xaas la noqday diiraddana la saaro xaaladda qoyska oo keliya. Hal maalin ayaa ugu dambayntii go'aansaday inaan u sheego go'aankayga iyo inaan doonayo furriin. Waa maxay sababta ayuu i weydiiyey? Waan daalay sababna uma hayo wax walba oo adduunka ah, ayaan ugu jawaabay. Isagu waxa uu iska aamusnaa maalinta iyo habeenkii oo dhan. Waxa uu u muuqday inuu yahay qof fikir qoto dheer galay. Dareenkayga niyad jabka ayaa kordhay maxaa yeelay ninkaygu waxa uu ahaa nin xitaa aan sheegan karin dhibaatadiisa. Marka maxaan kale uu ka rajayn karaa isaga? Ugu dambayntii ayuu i weydiiyey su'aashan: maxaan samayn karaa si aan u beddelo maskaxdaada? Xooga ayaan fikiray, kadib ayaan ku dhahay, haddii aad jawaab u heli karto oo aad qancin karto qalbigayga, waxaan beddeli karaa maskaxdeeda sida hadda ay tahay. Waa maxay? ayuu i yiri. Waxaan doonayaa ubax ku yaalla wejiga fikta ugu sarraysa ee buur ciddii kortaa aysan weligeed gaarin. Waxaana aniga iyo adiga hubnaa fuulitaanka buurta in ay sabab dhimasho leedahay oo aad ku dhiman kartid. Marka ma ii samayn kartaa oo ma ii keeni kartaa ubaxaas? Waxa uu igu yidhi, jawaabtaada berri ayaan ku siin doonaa. Rajadaydu waxay ku xirnayd keliya maqalkiisa berri. Waan soo toosay aroortii xigtay oo maba joogaba. Mar hore ayuu baxay meelaha ayaan fiirfiiriyey. Waxaan arkay warqad miiska saaran. Waxay u qorneyd sidan: anigu ma kuu keeni lahayn ubaxa, laakiin fadlan ii ogolow inaan sharaxo sababaha aan kuu keeni lahayn. Markii aan intaasi akhriyey, markiiba waa niyad jabay. Waxaan sii watay akhrinta. Markaad isticmaalayso kombiyuutar, waxaa marmarka qaar la kulantaa dhibaatooyin kaaga yimaada xagga softweerka oo waxba kaa tirma ama kaa baxa. Waxaad ku qaylisaa shaashadda horteeda. Markaasi waa inaan kuugu badbaadiyaa farahayga si aan kuu caawiyo oo aan dib kuugu soo celiyo barnaamijkaaga. Marmarka qaar furaha guriga ayaad isaga xirtaa, laakiin aniga ayaa markiiba isoo wacdaa si aan kuugu furo. Waxaad jeceshahay safar, laakiin had iyo jeer marka aad lugeynayso jidka magaalada waa inaan ilaaliyaa indhahaaga si aan kuu tuso jidka. Marka aad caajis dareento, waa aniga qofka keliya ee kuu sheekeeyo si uu kuugu sheego sheekooyin kaftan si aad farxad u dareento. Xitaa waxaan kuu samayn karaa inaan cidiyahaaga jaro, timahaagana kuu habeeyo, jirkana aan kuu dhaasho. Haddii uu jiro qof jecayl qalbigiisa degan yahay, waa aniga. Qofku uu degan yahayna waa adiga. Aniga ma aqbali kari waaynin inaan ubax kuu keeno. Markii aan akhrinta halkaasi marayay, ayaa ilin ka celin waayey indhahayga oo ay qoysay warqaddii aan akhrinayay. Laakiin xiisaha qoraalka aan u hayay darteed ayaan sii waday akhrinta. Hadda waxaad dhammaysay akhrintii jawaabteeda. Haddii aad ku faraxday, fadlan fur albaabka kaa horreeya ee gurigeena. Waa aan taaganahay weliba aniga oo kuu wada rootigii aad jeclayd iyo caana hadda la soo lisay. Waxaan ku degdegay inaan furo albaabka oo waxaan arkay muuqaalka wejigiisa oo walaacsan. Hadda waxaan hubaa in qofkan weligii i jeclaan doono. Hadda waxaan go'aansaday inaan ka baxo ubaxa keliya ee uu ii keeni lahaa kadib marka uu ii tusay jacaylka uu ii qabay sida uu u weyn yahay. Waa jacayl watan nolol. Jacaylku waa mid lagu tusi karo xitaa haddii uu yar yahay. Tiirarka jacaylka runta ahi waa uu taagan yahay, taasina waa nolosheenna. Jacaylku ma ahan erayo uu ka guulaysto muran. Waxaa qoray Siciid Xaga Afrax. Halkan ayaad iga daawanaysaa. Miyaadan awoodin inaad subscribe saarto? Asxaabtaadana aad la wadaagto muuqaalkan haddii uu ku qanciyey. Mahadsanid.